ugoreeyno halmaanta qiyaad amaanba ka soo qayb galayaasha munaasibadan. Runtii sida sharaf dare aad noo soo ajiibteen kulankeenna maanta oo ah helwareejinta labada wasiir, wasiirkii hore wasaaradda isgaarsiinta doctor Cabdiwali Cabdillaahi Suufi iyo wasiirka cusub ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda doctor Axmed Yuusuf Idris. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqay ugu horreyn sida sharafta leh aad uga soo qayb gashay dhammaantiinba war idinka mahadnaqay oo hadda aad mahadsantihiin dhammaantiinba. Ugu horreyn kelmaddeedu waxa weeyaan soo dhoweyn iyo sagootin ayuu badan doontaa insha allah. Munaasibadan aynu maanta isugu nimi ama aynu wada joognaa waxa weeyaan munaasibad xilwareejin oo aynu maanta xilka u kala wareejinayno wasiirkeennii hore wasaaradda isgaarsiinta iyo wasiirka cusub ee maanta xilka la wareegi doona, taasoo ah dabciga ama dowladda ayaa maalin boqor isku dhiibo intuu qof meel ka qaado, qofna meel gaadhsiiyo, ka kalena ka sii qaado. Runtii inagoo taa ka duuleyna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland usoo magacaabay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda doctor Axmed ayaynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaynu runtii sagootiyeynaa wasiirkeennii hore wasaaradda isgaarsiinta oo ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa waqtigii aan wasaaradda jirtay, oo wasiirkii 20-aad ee soo mara wasaaradda muddada ay jirtay. Runtii Cabdiwali wuxuu ahaa wasiir ku sunta waxqabad fara badan oo wasaaradda wax badan ka bedelay. Maantana ay ka muuqanayso qaab dhismeedka wasaaradda iyo ninkii yaqaanay wasaaraddu siday ahayd iyo maanta halkay marayso u garanaya isbedelka weyn ee ka dhacay wasaaradda muddadaas. Runtii wasiir Cabdiwali waxaan kusii sagootiyeynaa inuu ahaa wasiir hawlkar leh, waxqabad muuqdana leh, muddada wasaaradda joogayna wax badan ka bedelay qaab dhismeedkii wasaaradda iyo hawlihii shaqo ee wasaaradda ka socday. Oo maanta wasaaraddu ay tahay wasaaradaha waddanka runtii ugu horreeya ama waxqabadka badan haddaan rabno. Taa awadeed waan ugu mahadnaqaynaa muddada uu wasaaradda ka soo shaqaynayay iyo muddadii aan wada shaqaynaynay ee labada sano ahayd, sidii quruxda badnayd ee aan u wada shaqaynay, wadaytinimada lahayd, waayeelnimada lahayd, xilkasnimada lahayd, mas-uuliyadda lahayd ee aan muddada usoo wada shaqaynay. Runtii waan ugu mahadnaqayaa wasiir Cabdiwali. Waxaan insha allah rajaynayaa ma halka halka sii sarreysa inuu gaadho insha allah. Waxaan u rajaynaynaa guri iyo gobonimo. Shaqadu ma dhamaato, maalinba qof baa loo igmadaa, qofna uu qaadaa meel uu geeya, qof kalena uu kasii qaadaa. Runtii waxaan rajaynaynaa inaynu meelo badan oo kale isugu iman doono. Maanta wasiirka cusub baa la wareegay, berina mid kale la soo wareegaya. Shaqada iyo dabciga qaranka waajibaadkiisa noocaas ah, maalinba qofkii loo igmado inuu halkaa kasii wado oo aynu qaranka usii wada shaqayno si mas-uuliyada. Runtii waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda doctor Axmed Cali. Runtii kusoo dhawow wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda oo ah wasaarad aad u ballaadhan, mas-uuliyad fara badanna qaranka u haysa. Mudane wasiir, wasaaraddani waxay runtii la aasaasay sanadkii 1993 waxaana lagu aasaasay magaca wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Muddada waxay ka dambeysay 2017 markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waddanka qabsaday, waxaa u bedelay magacii wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, isagoo ka dhigay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda qaranka oo ah markii uu ogaaday baahiyaha. Runtii maanta waqtigan aynu joogno, faa'iidada ama halka ay joogto tiknoolojiyadda halkay qaranka ugu jirto ama dunida horumaray halka maanta laga marayo, ayaa waxa uu door biday isgaarsiinta inay dhinacaas ku raaciyo oo boostu waa qayb isgaarsiinta ka mid ahun tiknoolojiyadiina runtii la hormariyo. Muddadaas oo runtii aad iyo aad horumar ballaadhan ay wasaaraddu ku tallaabsantay, wax badanna ay ka qabatay insha allah. Taataaban waaye anigu muddadii ay wasaaraddu jirtay ama muddadii uu xilka ayay Cabdiwali horumarkii la gaadhay oo laysaga ka hadli doona, laakiin anu si guud waxaan guud marayaa uun waajibaadka guud ee wasaaradda oo runtii ah wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Oo waxay wasaaraddu ka kooban tahay si guud 8 agaasimo waaxeed oo ah
شنها اسم واحد وكم يديهايهين صدح كم يديهاي اي سي تيهين مدنة لكم تهي مدنة اي تهي بوستة عالكا سبورتي اي تهي صدح لها اسم واحد يكره رمتي وسارد وسارد بلارم وحي قرد مسؤولوغة تهي بوصة هاي اسكارسيتا بوصة هاي مسؤولوغة تهي عدي اي تهي حير نداميا شيدا عدي تهي ليسامة بوصة عدي تهي اسكارسيتا هو اي مسؤولوغة تهي يوني عدي تكنولوجيا دو اي مسؤولوغة تهي رول بلارن اي قرد كوغة وكيل تهي وسارة دي اسكارسيتا تكنولوجيا دو رمتي وكسو دويني اقود انا وسير وسارة دو بلارن oo runtii qarankana baahi weyn iyo mas'uuliyad weyn ka saaran tahay baahideedu aanay dhammaanayn maanta ay noqonayaan tiknoolajiyadu halka ay ka marayso dunida qaybaheeda kala duwan oo ay tahay roolka ugu ballaaran ee maanta dunidu ku dagaalamaysa inay tahay tiknoolajiyad taasaan ku soo dhaweynaynaa mudane wasiir ku soo dhawo aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad duu mahadsantihiin dhammaanba marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasibada tan